وهيك داوديا الولي حكو قد شرنا برامج كارغ لك تلفشن كا RTN هولي باها قيبه دحي برامج كا ايا نسلسو قادني مركنا مغالا داها قارسا ويلدان يرا اه او سوماليه او انت بدن عانك اها براها بلشد اسلا مركاسينا دان يرا فرا بدن او سوماليه اي وايل بعد وضد سوماليه اي كوحدين يهين اسلا مركاسينا شعتر دي ساي اد او تعليهين او كسوغن مغالا دا قارسا ايا وحا هوي جيسو كبوغ دي محمد عبد الرحمن شيني Former majority leader. Hunya alikuwa best yako sana bana. Mbona alikufanyia hivyo? Usishangae. Alafu uko how many days old? Tangu Hunya akutoe kwa hiyo kiti ya majority leader? 60 days. Alafu hiyo ofisi, ulitoka na shati ngapi? Nilibeba shati mbili ya Jubilee kwa gari. What? Nilibeba shati mbili ya Jubilee kwa gari. Hawa watu walikutoa hiyo kiti wako na idea ile kazi ulikuwa unawafanyia? Hawana idea bro, najua inauma. Inauma but itabidi kula wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada xubinta hargalka ee magaalada Garissa xarunta goolka waqooyi bari ama xarunta ismaamulka Garissa. Waxaan maanta noogu martay oo nala jooga mid ka mid ah dhalinyarada ismaamulka Garissa oo dhinaca baraha bulshada ka shaqeeya si weyn. Taabo aan halkan idinku soo gudbin doono isaguna nooga sheekeyn doono halkan nooga sheegi doona oo bulshada ku madadaaliya bartiisa YouTube-ka. Saaxiib soo dhawow, marka koowaad bal magacaaga dadweynaha u sheeg, marka labaadna waxaad ka qabataa baraha bulshada? Marka ugu hore magacayga waa Cabdiraxmaan Rashiid, laakiin se maxaan ku magac dheer yahay Wiziza. Magaca hadda bulshada la iga garan waa Wiziza. Marka magacaasi asaga zaada markaan yaraa ciyaalkii dhalinyarta ii bixisa wiisidana jaamacad markaan ka akhrisan jiray meelaha dhulka dhan Kenya sidaa igu baxda. Markii aan marka arkay inaan YouTube waxa bilaaya wiisidana xagga la iga garanay zaadana inta la iga garanay labada magac inaan isku daray noqoto marka wiisiza markaasna isku wada xiriir. Saasad marka janaalkaaga YouTube wiisiza uu la baxay? Haa, saasan uu la baxay. Wiisiza macnaheeda waa dad dadweynaha baruushe dad badan oon waxa jira garanay. Wallaahi hadda macnaheeda ma garanay. Ruux unbaa hadalkiisa uun iska soo dhahay wiisi. Ruuxna anaga oo iskuulka dhiganayna class 6 inaan ahaa u malayni zaa uu iska soo dhahay. Amin galab ahayd marka magac sidii uu igu baxay zaa ruux kasta sidaas ay noqotay. Way Cabdirashiid, bartaada YouTube-ka muuqaalada ku jira oo madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne ku xigeenka William Ruto iyo siyaasiyiin kale intaba luqadda Sawaaxiliga iyagoo ku hadlaya, adiguna luqaddii Sawaaxiliga ayaad la adeegsatay oo intaad jarjartay hadalladoodii baad su'aalo gelisay. Arrintan noocaas inaad samayso maxaa kugu kalifay markii hore? Marka ugu hore arrintan maxaan bilaabay 3 ilaa 4 bilood ka hor. Markii uu koronaayan iyo waxaan dheer ayaa maxay noqotay ruux kusana cidi joog. Marka arrintan iyada marka anigana markii aan iskuulkii waxaa soo dhigan jiray ayaan dramaaga iyo waxaan qosolqosolka ayaan ka qayb geli jiray. Marka dhalinyartana hadalla iyo waxaa markaa isbeysana qosolqosol ay ugu shactiraysan jireen. Marka maadaama aan arkay inaan leeyahay talentiya aan isdhahay marka xaafadaan la joogaa wax la qabana ma lahan inaan videoyaashan sameeyo sidaas ay ugu qasabtay. Videoyaashan marka ay noqoto madaxweynihii dalka oo kaleeto ama madaxweyne ku-xigeenka oo kaleeto ama qof siyaasi oo kaleeto in maanta khudbadii uu jeediyey oo shacabweynaha Kenya uu jeediyey ama tu siyaasadeed ha ahaato ama tu coronavirus ku saabsan ha ahaato ama tu musuqmaasuq ku saabsan noocay dooni mahaatee uu ka hadlay marka hore kooda horeysa halkeed ka bilowdaa videogan si ay dadku u fahmaan? Marka ugu hore videoga marka ugu hore titleka fiirin magaca isaga eh hadda camal oo kale khudbada ku qoran camal oo kale hadda Uhuru Kenyatta markuu ka hadlayo lockdown la bixin rabaa ama khudbo u bixinayo moogta marka wara titleka maxay ku soo qorayaan Uhuru lockdown buu bixin rabaa. Khudbada marka waa dhageysan kudi meel kasta waa dhageysan khudbadii oo dhameystiran kudi waa dhameysan khudba. Marka adigana titlekaaga sidii waa ka dhigi removal of lockdown camal ku qori marka Uhuru Ruto waxaas hadalahaas la soo qabsan
marka hadallahan exactly waqtiga asaga inuu dhaha ma ahan kuma qasbano hadallo kale horaan uu sii dhahay jiraan oo meesha ay ku soo buuxsan hadallihii maalinta uu dhahana waad ku dari ama loo kaloole uhuru leo leo umetuamuliyaha hutaki kufungulia lockdown alafu marka asaga muxuu dhihi jamini hiki tu si kitu ya mchezo hii ni kitu ya maisha sumaad ama loo kaloole maxaa weydiiyey waqti maxaad u furiyaysay lockdown muxuu dhaa marka noloshani waa arrin khatar u leeyahay sidaas u leeyahay marka maxaa kaloo dhihi sidan inaad noogu talisa may fiicneen marka meel kale oo mar fog uu dhahe waata story mingi baana yaa soo qabsanay hadalka badan jooji saxsa kala waa usaari waxaan ku weydiiyey marka aad samaynayso oo intaad muuqaalka madaxweynaha soo qaado aad samaynayso ma waxay ku xiran tahay su-aalaha inaad marka hore dhagaysato oo aad kadib adigu wixii aad madaxweynaha hadalkiisa ugu hadday jawaab tahayna aad ugu jawaabi lahayd haddii ay su-aal tahayna aad ku weydiin lahayd inaad qorato mise waxa weeye waadun khudbadu ma iska yara dhagaysataa kadibna waad iska soo qabsataa oo kilib kiliba u samaysaa mise marka hore waad diyaarisaa oo waad isku afaysaa waa diyaarina isbuuca dhan baan diyaarina isbuuca dhan hadal baa ku qori salaadii bis hal maalin bisaa laga yaa inaan laba xaraf bas qor meesha noodka telefoonka adda waa arki doontaa meel noodka jirtaa telefoonkay oo aan ku qori hadal baan ku qori marka ruuxa jawaabtiis yaan ku tusina marka marka hadalahan sia isku raacayaan sidaasaan isku raacsiini markasta moogto khudbo uhuur ma bixiyo haddoo kaleba mar foga ugu dambeysa inuu hadlo marka wixii asaga marka ayada dadka hadal hayaan yaa soo qabsan uhuuru camal ninka u ekaa kaleoda hadalkiisao kaleba soo qabsan marka la wareysanay covid 19 milyoneas lacagta la cuna camal kamsa saasaa soo ka qabsan hadalla sidaas ayadaa iskugu da xeerir marka waad qori soomaali hadda meeshan camal waxaa kugu dhalisa dareen koobaad oo markii hore oo hawshan aad bilaabaysay inaad samaysay mise waxaad ka duushaa hadalhaynta bulshada markaas wixii ay markaa hadalhayeen ama hadal uu madaxweynuhu markaa sheego khudbadiisa hoo si weyn dadku u hadalhayaan baad ka duushaa kadibna wax ku munaasaba intaad u qorato aad u raadisaa mise waxaa weeye markan horeba waxaa weeye waa wax oo kuu qorshaysan oo maalinba meel unbaad kasoo gashaa arrinta maalinba meel baa arrinta kasoo gala waxaan markaa weydinaysid maanta kale waxay dadka wada hadalka jira horta soo qabsan ee markaa ka hadlayaan iskuuliya kale ilmaha waa la furraa waxaasaa maanta raadini hadallaha dad kaloo hadda ay dhahayaan camal oo kaloode hadda nin siyaasiya camal arday ka dhigi oo isku kalaas aad tihiin ana isku kalaas aadna maxaa dhihi camal helo kevo ama helo magac adii adoni bay sheegi maanta iskuol baa la furaaya ma imaani aad maay ma imaanay buu dhihi haddii macalinka muxuu dhihi waa ninkaa wace maxaa aan ha isoo wacin uu dhihi marka waa nin siyaasi laakiin isku kalaasaan ka dhigaa isku ardayaan ka dhigaa soomaa marka macalinkii marka macalinkii muxuu noqonay ninka u weyn educationka marka meel maxay reedini sida soo telefoon ku hadla helo mimin hivi hivi u dhihi markaas ani ani ardayga sida iyo sidaasan yihi haye ani sida iyo sidaasan yihi asagana dhihi hadalkii aad kusoo qaawari marka marka maxaa dhihi iskuulihii haddii maxaa ma la furro miya ardayda wayna dhibteen marka muxuu dhihi ani ilmahayga iskuul ma geynaya iyo adi hadda aadin ilmahada gee hooyaday maxay dhahdaan dhihi ani marka habeenkii xaggaa seexanaysay salaada suf iskuul aa kusii aadin ninka sii aadiy dhi an lakin ilmihii iskuul ma aadina halalaha marka saasaa isugu soo qaban wayahay markaad fiiriso bulsho badan baa ku xiran janalka ama kuwa suuqa kugu arka ha noqdaan ama kuwa intii oo comitiga hoos kugu soo qora ha noqdaan oo youtube-ka kaaga soo jawaaba ama kuwa kugu arka caadiyan intay kuu arkaan ee ku dhahaa cabdirashiidow maxaad sidan oo kaleeto dadku maxay ku dhahaan seed u samaysay waxaan bal jawaabo noocaad ka heshaa dadka miyow dad badan horta marka ugu hore dad suuqa ugu arkaan bisisa salaamayaan number iyo waxa inaga qaataan whatsappka sidoo kaleoda dhinaca facebooka sidaas camal laakiin se meelo shaqaa jiraan marmar maxaa yeele hadda ani professionka ani aan sameeye naswa ani my own profession hadda waxaan usoo akhristay naswa haa kalkaaliya marka markaan joogo shaqada camal dad maxaa jira camal aanoo duraayo isoo saarayaan oo dhalinyar ani camal leh saana i fahmiy o nin adig ku eg baan aragna iska dhahaa video iyo tusaya marmarna camal ani waayaan dhihi marmarna waxaan dhihi nin mataano ahna waay marka ay mar shaqaa la jawaabo
marka caadi waan iswareysanaa nambar ay kala qaataan sidaas idan baan. Adiga mustaqbalkaaga waxaan ama muuqaaladan aada samayso oo aada isu gegeysay oo qosol kale ma inaad dad kaga qoslisaa ma youtube isa iska isticmaalba ma dhaqaale ka sameeba qaab maxaa adiga kugu dhaliyay kolka horeba inaad waxaan samaysa adiga ujeedadeed kale niyow marka ugu horeeya maxay iga heed dadka ka qosashi maxaa yeelay wixii iyada waa wax talent oo ilaahay ugu dhaliyay waa marka dadka marka aad ka qosashiinaysid wixiina aa leedahay inaan soo bandhigo arrintii oo aan tusabal inaan waxaan samayn karo yaa marka hore igu qasabta maadaamana video ugu hore markaan soo sameeyey aan arkay dad badan inay status iyo waxaa saaranayaan yaan dhahay marka miyaa waxaan way jecel yihiin dadke waan raqiisna way kuu tahay maad samaysid kuwa kale kuwa kaloo badanaa sameeyey dadka way sii jeclaanayaan tixgelin baan kasii helaa un maalin maalin kusdhiirigelinaan kasii helaa ma luqada sooxaliga bisaad ku samaysaa mise soomaali waa ku samaysaa ingiriiska oo kale waa ku samaysaa mase siyaasiyiinta iyo dadka saamayntale keli aad bartilmaameedsataa sida madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo dadkaas oo kaleeto mise qof walba oo maalinkaa kaa qabataba waa ku dhardhaartaa maya ruuxba hadalkiisa ku xirantahay dad maxaa jira mayogta kiswaahili ku hadlaan siyaasadana markii dadka siyaasadda aad geli dad maxaa jira fani ah eekow qosol qosol socota eh hadda nin camal kasoo baxo turkaana camal hadalihiisa dhan waa qosol ku kaloo pastanganga la dhaho sidoo kale isagana waa hadalihiis waa qosol marka dadkaas iyadaa raadsan uhuru camal mar meelaha uu xanaaqsanya yaa raadin uhuru angry moments aquri marmar camal oo kale hadda election ninka la kanselgarina uu ugu xanaaqsana caag wax kasta iskugu dari meelahaas camal aad marka yaad soo babaxsanay wixii kaloo dadka kale oo fani ahna waad kusoo dhex dari aadan ducaal camal oo kalooda meelo hadallo uu dhadhigay yaa jijiraan waxaas iyaga ka dhan waa isku dhex daray marka hal video aan ka wada dhigay marka marka dadka aad beegsata waa dadka saamaynta leh oo ama hadalladoodu ha noqdaan kuwa saamayn leh ama siyaasiyiinta waaweyn oo keliya haa siyaasiyiin bis waaye marka luuqaddana english iyo kiswahili waa isku dhex dadari shen buu noqon marka somali ma jiro laakiin ma ku dartid ma waayahay marka aad fiiriso muuqaalka marku wax yar socdo oo madaxweyne uhuru oo kaleeto uu hadalo oo ama su-aal uu kaaga jawaabo ama adigu hadalkiisa madaxweyneho kale su-aal weydiiso oo si xanaaq le madaxweynihii waxaad jira muuqaalo aad dhex gelgeliso oo qosale haa muuqaaladaas oo qaarkood kuwa ilkala yihiin qaar badno sideed ku keentay former majority leader hunya alikuwa beste yako sana bana mbona alikufanyia hivo usishangae alafu uko how many days old tangu hunya akutoe kwa hiyo kiti ya majority leader 60 days alafu hiyo ofisi ulitoka na shati ngapi? Nilibeba shati mbili ya Jubilee kwa gari. What? Nilibeba shati mbili ya Jubilee kwa gari. Hawa watu walikutoa hiyo kiti wako na idea ile kazi ulikuwa unawafanyia? Hawana idea. Bro, najua inauma. Inauma but itabidi uzoee. Waa soo reactions way. Qofka hawa ku soo jawaabayo wixii asaga lamid ah inaad la fiirsadid waay hadda kale uhuru camal markaan dhaho ugu anka uhuru waatu wana sema wada uli iba pesa marka muxuu yidhihi wa waatu wani waache bana mimi sitaku mambo mingi ani dadka ay dhaafaan sa sheekada aawal bawa marra marka maxay geliyay camal camal dada kale oo naxayaan camal heriga soo hoof yarnaag iyo camal wax isjukinaya camal iyo markaas kadib waa qosol ku dabaaltaray ama kale hadda nin magaciisa adagoo kalooda weydini ruux maxaa dhihi niyahu ninka magaciis magaciisa qalad buu u dhihi iyaah baa la dhihi marka waa lagu soo celin hadda macalin ruux qaracaya markuu qaban waa la qaraaye wax qaldaal camal marka hadallaha ruuxa uu ku jawaabayo iyo wax magaciisa reactionka aan gelinay inay isla socdaan wa wax lagu qoslin camal qosol ma dhex gelinaysa anko uhuru kaala camal markaan dhahay uu soo socda camal uu imaadasoo qosol meesha ma gelinaysa ama camal su-aal aan weydiiyo si fiican u jawaabe waa loo saxbeen mer hadallaha camal waa isqaadanaan arrimo siyaasadeed oo kululba hadda kenya ka taagan ama ha noqdo arrinta musuqmaasuqa la xiriirta ama tan b b i ha noqdo ama tan lacagaha lagu kala qaybsanaya countiyada oo garissa countiya ka mid tahay lacagaha lagaga jaraya ha noqoto madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynaha ogtahay halka ay kala marayaan muuqaaladaada aada samayso
saameynada siyaasadeed ee waddanka ka jira ma daaran yihiin mise waa un uhuru hadalkiisa ruuto hadalkiisa maa la iska fiirin wuxuu diinaha ku hadlay marka meeshan dadka daawanayaan way garanayaan arrimahan wax maanta dankaa jiri malaho inay arrimo qosol yihiin way la socdaan asaga naftinkiisa uhuru u arkaa waxad laakiin sima ku arka muxuu dhihi waatu maajayinkii tumuna tuma tuma wala socdaa waxaan waa hadalan isku kakeenaya inay tahay oo qosol laga rabo waa marka wax hadal oo maanta ruux intuu ku dhaho niyow sidan islaam ha u samaynaysaa mise sidan iga dhaaf ku dhihi malo maxaa yale way la socdaan waxaanna wax arrimo qosol qosol iska tahay wayahay cabdishiid dhalinyarada kale ee dhalinyaro badan oo soomaaliyeed oo talantila jira maxaad kula talin lahayd ma kula talin lahayd inay sidaadoo kale sameeyaan orta marka hore ilaahay rob kastaa u fuday ani hadda bahalan aan samaynayo ilaahay i fuday laakiinse ruux maxaa jira hadda ani waxaan samaynaya wax ka daran samayn karo laakiinse welina meeqa muuqaal camal aa samaysaa ani maalinti hadi ma sameeya isbuucian samaya isbuuci laba mar aan samayna isbuuci laba mar aan samaysaa oo meeqa meeqa daqa shan daqiiqo ilaa saddex saas marka dhalinyarada waxaad leedahay ninba meeshu ninba meeshuu ilaahay u fuday haddaad qosol taqaano waxbaha cabsan ama dadka way ku qaadanayaan maxaa yeele wax kastoo aad bilaabaysid dadku necebna way jiraan dadku jecelna way jiraan video markaad saartid haddaa dislike aad ka heli weyso dadka qaraabadaal u baa ku daawadood maxaa yeele wax kasta oo saasaa dadka dhan ma jeclaan karaan haddii kudi wax kasta like lagu hoosaar waxba like dislike aa helin mae waxaa samaynayso wax fiican ma aho adi dhiirigelin ma heshaa marka waa ama dhanka qoraalka ha noqdo mise dislake baad heshaa maya dhiirigelin badan dad badan oo ay dhahaan niya waa fiicanta videoyaasha noo soo badi way jiraan dad kaloo haddii ayakana wax ku dhahayaan ma weynaysid oo mar ku dhahayaan waxaan horaa iska dhaaf sidan iska dhaaf ma weynaysid laakiinse waa de qofka markuu horay u socdo waa un maxaa dhi un thank you hadduu meesha imaado thank you for visiting ale ha soo dhowow haddaad daawato waad mahadsan tahaa ma isku dayi kartaa soomaali in maadaama siyaasiyiinta soomaalidu ay ballanqaadiyo badan bay dadka shacabka marka kambaynada ku jiraan sameeyaan ama luqadda soomaaliga ha kula hadlaan ama sawaaxili ha kula hadlaan iyagoo siyaasiyiinta dalka oo madaxweynaha iyo kambayno ugu jira bay yimaadaan oo ballanqaadiyo dadka u sameeya haddana gobolka waxqabadkiisa dadka siyaasiyiinta ay qabtaan aad u hooseeya marka waxyaabaha noocaas oo kaleeta inaad dadka ku tusaalayso adigoo qaabka madadaaladeed hadda usamaynayso usamaynaya weli ma isku dayo haa video maxaa jiray aan sameeyey oo ku saabsanaa meeshan galbeed la dhaho oo jidkii iyo waxaas hallowsanayeen marka arrintanna waa arrin camal oo qosol qosol eh laakiinse oo tusayso dhibka ka jiro meesha ayada eh marka jidkii iyo waxaas hallowsan marka meeshii yaan ku qabanay marka maxaan dhihi biyo badan waay marka meesha intaa joogaan meeshana waa waddo marka maxaan dhihi meeshan waxaan rivatana ma ahan indian ocean ma ahan jidkan aan marayno waa galbeed markaasaan maxaan dhihi lonyas umeona hiyonjia waan dhihi wadankaas jidka asaga ma arag monyamacho hambibi tazama u dhihi ruuxa indhaqa wuu arkaa waxa jiro tumfanyia ninihu jama u dhihi twendewapi u dhihi marka laazima tufikayo ofisiyan dhihi xafiiska inaa aadna waay oo wax la bedel buu dhihi marka marka arrimahaas canwal sidaas waan soo gegeliya umaadsantahay saaxib hambal yaanu ku leenaa si wad oo kugu dhiirigelinayna umaadsantaaaoodawadayaal dhalinyaro badan oo waxaa jirta waxyaabo badan oo in la dhiirigeliya bulshadana muhiim u ah samaysa inta waxyaabo qabyaalad iyo dagaalo iyo waxyaabaan wanaagsana inaan ku mashquulsannahayna inaan bulshada madadaalino aad bay u wanaagsanaan lahayd qaybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba gaar ahaan dhalinyarada marka la fiiriyo in madadaalooyinka noocana ay sameeyaan cabdirashiidna waa uga mahadcelinaynaa intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa xubintii hargalka ee magaalada gaarisa oo aan maanta ku matalayay saaxiibkay cabdisalaam dalmar oo ismaamulka gaarisa t v ga arteen u qaabilsa kiongozi duale ulisikia hii stori ya covid-19 millionaires alafu ulisema tujichunge na watu wa aina gani? Wewe ujichunge na mtu anakuambia weka signature. Kwani mtu akiweka signature ni nini inafanyikanga? Ukiweka signature ng'ombe yako imeenda. Wa wa. Ukiweka signature title deed imeenda. I'm sorry.
ukiweka signature duka yako imechukuliwa. Jesus is Lord. Wengine wetu tunatumia panty ya wife.